salaamu caleykum waraxmatullahi wabarakaatu farxad iyo wanaag baan idiin rajeynaya olalaa sharaftale fadlan muuqaalku hadduu ku soo gaado barnaamijyada tayada iyo waxtarka ule bulshada marka aynu soo gelinayno fadlan lasii wadaal oo layka iyo sheerkuna waa inoo muhiim si ganaalku uu meel fiican inuugu gaado bulshada baahida u qabta barnaamijyada caafimaadka ay helaan mararka qaar markaaynu su-aalaha qoyska iyo su-aalaha dhalinyartu ayna soo wesaynu ka jawaabayno dad badan baa daawanaya ee gogosha iyo galmada iyo waxaa ku saabsan laakiin kuwa tayada leh ee caafimaadka ee bulshadu baahida weyn ay u qabto waxaad moodaa dadku dad yar inay daawanayaan markaa fadla sii gaadhsiiya si aynu dadka qofka ay arrintani ay qusayso uga faaideysto ukunta ama beedka ma cunaan ma cuni karaan laba qof oo xanuunkan leh ama dadka xanuunkan leh ma cuni karaan hadday cunaan halis bay galayaan oo xaalad khatara ayay galayaan xanuunka koobaad waxaa la yidhaahdaa hyberborotimia hyberborotimia waa borotiinka oo aada ugu badan lefelkeedu high level yahay dhiiggaaga ku badan haddii borotiinku ay kugu badan tahay oo dhiigga ay ku badan tahay ma cuni kartid ukunta haddii ukunta aada qaadato waxaad khatar ugu jirtaa inay dhaawacmaan keliyahaaga iyo beerkaagu sidee baad ku ogaanaysaa inayd tahay hyber borotiimia waxaad ku ogaanaysaa keliya yada in la baado borotiinka lefelkeeda inbaa lagu ogaadaa inay sarreyso iyo inay normal tahay iyo inay hooseyso marka haddaad xanuunkaad qabto oo ro ay brotiinku ku badantahay dhiiggaaga oo jirkaaga ay ku badan tahay fadlan ha isticmaalin ukunta khatar baad geli kartaa waliba halis baad kugu dhici kartaa xanuunka labaad waa tinia versicula waa dadka qaba cambaarcadka ama qawadka cambaarcada ama qawad haddii aad qabto ukunta ha isticmaalin hal xanuunkan waxaa sababo fangas waxaa laga yaabaa inay mid ama laba dhibcood oo cadcad oo qawadi ay kaaga yaaleen luqunta hadii ukunta a isticmaalsho jirkaaga oo dhan wuu isku baxaya oo cambaarti baa wada qabsanaysa jirkiioo dhan fangaskibaa kugu balaaanaya waa isxuncunaysaa khatar baad galaysaa marka hadaad cambaarcad ama qawad aad leedahayna ukuntaha isticmaali uuna mara al elrgireaction u ka dhasho markaad isticmaashana iska jooji laakiin labada xanuun hadday meesha ku jiraan oo aada isku og tahay booratiinkaaga mar kastoo lasoo baado inaad sarreyso oo dhiigaaga ay ku badantay u kuna ha isticmaalin haddii aada cabaarcad ama xanuunka qawadka laydhaada cadcadaanka qoorta iyo lugaha iyo gamcaha iyo dhabarka lagu yeeshana ha isticmaalin wsalaamu calaykum